laba xildhibaan oo aad mooddo inay dagaal ku soo talagaleen markooda horeba ugu qorshaysnaa waa maxamed abeeb iyo xasan ugaal oo runtii de markooda horeba ku soo talagalay waayo markii yimaadeen unbaa waxaan bilaabmeen waxaan ku wada hadlayna waxaa shaqadayada laakiin su-aalo runtii aan meesha olin oo ah shirkii kulmiya ee berigi dhowta xafladii 20-guuradii maxaad uga hadashay iyo maxaad ciro wax u tiri iyo guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee somalilan ayaa u yeedhay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee somalilan waxaana kulan ay ku yeesheen xafiiska guddidaasi uu noqday mid lagu kala kaco guddoomiyaha guddida barakacayaasha ee qaxoontiga ee somalilan oo kulankaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay mid ku soo dhammaaday natiijo la-aan saaka waarna guddidaannu is aragnay guddid way noo yeedhay waana dee xaq ay leeyihiin inay noo yeedhaan waa noo yeedhi karaan horena waa nagu yeedheen martabana waa noo yeedhi karaan waan wada shaqaynta laamaha dowladda ay ka mid tahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaanu dee ay wax naga weydiiyeen anu waan ku talagalay in wax naga weydiiyaan arrimaha shaqadeeda khuseeya iyo xafiis ahaan shaqooyinkaan ummadda u qabanno warbixin baanu siinay waxyaalahaanu qabanno iyo duruufahayaga iyo waxyaalahaan u baahannahay in dadka wax lala qabto iyo waxyaalahaan u baahannahay in gacanna laga siiyo dowladda oo dhamay laamaheeda kala duwan ay gacan laga siiyaan baan uga warranay marka runtii wadarkiisa shirku markii hore si aad iyo aad u wanaagsan buu nagu socday waan u mahadnaqayaa afar xildhibaan baa fadhiyey labada xildhibaan mustafe guddoomiyaha mustafe khayreeye iyo xildhibaan sokeeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii mas-uuliyadda iyo shaqada ay hayaan iyo tayna weydiinayaan iyo waxaan ujeedunti siday tay u waday waxaanu si ka xunnahay laba xildhibaan oo aad mooddo inay dagaal ku soo talagaleen markooda horeba ugu qorshaysnaa waa maxamed abeeb iyo xasan ugaal oo runtii de markooda horeba ku soo talagalay waayo markii yimaadeen unbaa waxaan bilaabmeen waxaan ku wada hadlayna waxaa shaqadayada laakiin su-aalo runtii aan meesha olin oo ah shirkii kulmiya ee berigi dhowta xafladii 20-guuradii maxaad uga hadashay iyo maxaad ciro wax u tiri iyo 2008-dii shirkii kulmiya barco ku qabsaday 2008 4-10 sano ka hor baan filaya 4-10 sano ka hor miyaa 4-10 sano ka hor 4-10 sano ka hor maxaad samaysay iyo dee waan filayo inaan kulliba maxamed qaangaar baahayn markaa xaqiiqatan anu qaangaar baahayn baan filayaa marka waxyaalo aan dee shaqadayadana ahayn shaqadoodana ahayn waxaan meesha ku wada socnayn aan ahayn markii dambena dee anigu runtii waxaan taas hadda shaqadaan u yimi maaha shaqa nakhusaysan inu ka wada hadlana maaha marka hadda waa arkeysiin afulaadadii caydi iyo bax iyo saara iyo waxaan saara iyo wixii meesha ka dhacaya waa arkeysiin waana iska duubayeen intaa runtii maxamed abeeb weliba iyo wa iska duubayay weliba intaa caydaa iyo afulaadada waa iska duubayo mala dee waxyaalaha uu ku caano maalay waxaan odhan karaa runtii jeclaan lahaa inaan ku idhaahdo warcaan noqoto dadkii ku baray intaa wixii ka dambeeya dhiiqaa looga dhacayo halkaaga ku joog dadkii isbarta inaad nin libaaxo bila ka dhacdo nin walba sankiisa biyo kayd liya tahay intaasaa doonayso intiinaad dadkii isu barta ama aho ama ahaane xamidow intaa wixii ka dambeeya dhiiqaa looga dhacayo ceeb haddii ninkii kuusoo galo baad cunaa iskaga duubto mas-uulki walba aad caydo adaf lagaadiiso waxaad doonto ku tidhaahdo sharaf maaha aad iyo aad baan ugu xumay runtii labada xildhibaana kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mustafe iyo xildhibaan sokeeye odaynimo iyo mas-uuliyadii xilka hayaan iyo yeedhmadooda runtii aan ku ajibnima aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa laakiin labada kale aad iyo aad baan ugu xumay aasif baan ahay runtii labada kale inay sidaa dad ku matalayaan oo saa lagu soo doortay aad iyo aad baan ugu xumay runtii wasalaamu calaykum.